dowladda Itoobiya ayaa dalbatay in lagu wareejiyo hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Mr. Firdhi dowladda Soomaaliya ayaana ay ka codsatay in gacanta loo geliyo si loogala xisaabtamo gaboodfalladii uu ka geystay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool garaad jaamac garaad cali ayaana ilaa iyo hadda ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya maadaama uu gobolka Sool xuduud la leeyahay jabhadanina ay geeska Afrika nabadgelyadiisa halis ku tahay waddankan ayaa go'aansaday inuu ugaarsado qabqableeyaasha huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jawaabtii ay kala kulantay dawladda Soomaaliya Itoobiya iyo sababaha ay u doonayso Firdhiye ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa hogaamiyaha huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku sugan magaalada Muqdisho isagoo oo dhuumaalaysi ku jooga ila wareediyo hoose ayaana waxa ay sheegayaan inuu ka soo bixi doono 24 saacadood ee fooda inagu soo haya maadaama oo ay dawladda Itoobiya dalbatay in lagu wareejiyo si loogala xisaabtamo gaboodfalladii uu ka geystay magaalada Laascaanood isaga iyo huwanta uu hogaamiyay waxana ay gacanta ku haysaa Itoobiya garaadkii saameynta badnaa ee jaamac garaad cali kaasi oo in ka badan bil iyo badh ku jira xabsi ku yaala Addis Ababa Itoobiya ayaana waxa ay bilowday ugaarsiga qabqableeyaasha huwanta magaalada Laascaanood maadaama oo gobolkani inuu nabad ahaado ay daweyne Itoobiya ugu jirto Soomaaliland iyo Itoobiyana ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo ganacsiga geeska Afrika waddanka Itoobiya ayaa dalabkiisa Firdhiye ku aadan waxa uu u gudbiyay dawladda Soomaaliya ila wareediyo hoose ayaa sheegaya in mas'uuliyiin si deegaanmaysan u abaabulani ay qorshahaasi is hortaageen hogaamiyaha huwanta magaalada Laascaanoodna lagu amray inuu 24 saac gudahood ka baxsado magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya isagoo u tagay in loo aqoonsado maamul ay la doonayaan magaalo kaliya xulufada bariga Sool kaasi oo aan marnaba suurtagal ka ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee xaqiiqooyin badan ayay daaha ka rugtay safarkiisa uu ku tagay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waxana kowka doonista Itoobiya ee ku aadan hogaamiyaha kan kaasi oo ay la xiriirinayaan ka soo horjeedayaasha nabadgelyada ee geeska Afrika kuwaasi oo halis ku ah wadamada deriska ah iyo guud ahaanba adduunka Firdhiye ayaa qayb ka ahaa gaboodfallo kala duwan oo laga geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qorshaha ay iminka doonayaan huwantu inuu xana qaado ayaana si weyn adduunka uga soo horjeeda kaasi oo ah inay noqdaan maamul ka madax banaan Soomaaliland iyo sidoo kale inay sii wadaan qalalaasaha magaalada Laascaanood oo ay dhawaan ku guuldareysteen meelo kalena inay furimo ka furaan inkastoo diyaargarow xoogan socdo Soomaaliland iyo dhinaca huwantaba hase yeeshee adduunka ayaa ballan qaaday inay si gaara u bartilmaameedsanayaan qabqableeyaasha huwanta magaalada Laascaanood si qorshahoodu u soo afqo waxana qayb ka ah kan Itoobiya wado ee ku qabatay garaad jaamac garaad cali waqtigana ay ku doonayso Mr. Firdhiye oo ay huwantu dhawaan u dooratay hogaamiyahooda Abiy Ahmed ayaa si weyn u danaynaya nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland taasi oo uu arko inay saameyn isku leeyihiin nabadda Itoobiya ka jirta iyo tan Soomaaliland haysata hadiiba ay huwanta hadafkeeda in yaroo kamidii ka suurto gashana waxa sii fogaanaysa xasiloonida iyo nabadgelyada geeska Afrika وانا صببتها Itoobiya ugu taageerayso huwanta magaalada Laascaanood in laga gacan sareeyo